jacaylka halka dhinaca ah waa midka ugu xanuunka badan ee soo mara ragga iyo dumarka. In aad gabadha jeclaato oo aad niyadda ku haysa habeen iyo maalin balse aysan iyadu dareenka kula wadaagin waa mid xanuun badan. Waxaa laga yaabaa in aad isleedahay waxayba kula wadaa ama dareenkeeda waa isbedeli doonaa. Haddaba sidee lagu gartaa gabadha aan qorshaha kula wadin? Ballamaha ayay meermeertaa. Waxaad ku ballanteen in aad kulantaan balse marmarsiyo ayay samaysatay. Waxay dhahday waa xanuunsanahay iyo wixii la mid ah. Waa dhici kartaa in ay run ka tahay balse haddii ay badato in ay ballamaha aate dhigataan ay ka baxdo oo ay marmarsiyo joogto ah la timaado, taasi waa calaamad in aysan dareenka kula wadaagin. Haddii aad isleedahay dareenka way kula wadaa u daa in iyada ay ballanta qabato, haddii aysan ballan qaban taasi waa calaamad in aysan waxba kula wadin. Waxay ku celcelisaa in aad asxaab keliya tihiin. Gabadha aan doonaynin in ay xiriir jacayl kula yeelato waxay ku celcelisaa in aad asxaab keliya tihiin oo xiriirkiina uu yahay mid saaxiibtinimo. Haddii ay ku tiraahdo waan ku faraxsanahay saaxiibtinimadeena iyo wixii la mid ah, waxay muujinaysaa in aadan ahayn gacaliyaheeda isla markaana ay aaminsan tahay in aadan noqon karin. Haddii aadan doonaynin in aad saaxiib keliya la noqoto, waxaa muhiim ah in aad diyaar u noqoto in aad guud ahaan ka harto. Jawaabaheedu waa gaaban yihiin. Haddii gabadhu aysan xiiso badan kuu qabin sheekadiina, waxay u badan tahay in ay kugu jawaabto hal eray sida okay, haye, gartay iyo wixii la mid ah. Gabadha wiilka dareenka uu qabtaa waxay kaga duwan tahay kuwa kale in ay hadal u fara badan iyo sheeko dheer ay kula gasho haddii aysan taleefoonka kaa qaban ama aysan si joogto ah fariin kuugu soo dirin. Waxay calaamad u tahay rabitaan la'aan. Haddii sidaani dhacdo, waxaa habboon in aadan fariimaha iyo wicitaanka badan u daa iyada in ay ku soo wacdo ama fariin kuu soo qorto. Haddii aysan sidaas sameyn, waxay u badan tahay in aysan dareen kuu qabin, ballan kuuma qabato. Haddii gabadhu ay xiiso kuu qabto oo ay jeceshahay in ay waqti kula qaadato, waxay u badan tahay in ay ballan kula qaadato oo iyadu ay dhahdo aan is aragno. Haddii aysan marnaba ballan kula dhigan, waxay u badan tahay in aysan sidaa kuu qiimeynayn, khaasatan haddii aad adigu qorshe ballan u soo bandhigto oo ay ku tiraahdo mashquul ayaan ahay, balse aysan iyadu soo bandhigin waqti kale oo aad kulmi kartaan. Taasi waa calaamad rabitaan la'aan ah. Si aan toos ahayn ayay kuugu sheegtay in aysan ku rabin. Dumarku way ku adag tahay in ay si cad u diidaan wiilasha, oo waxaa laga yaabaa in iyada oo aan dareen kuu qabin haddana ay kula socoto ama sheekada kula wado, balse waxaa laga yaabaa in ay si aan toos ahayn kuugu muujisa in aysan xiise kuu qabin. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhaahdo hadda diyaar uma ihi xiriir, shaqada ama waxbarashada ayaan ku mashquul sanahay, ogow in ay kuu sheegayso in aysan dareen kuu qabin. Si toos ah ayay kuugu sheegtay in aysan ku rabin. Gabdhaha qaarkood warkooda waa cad yahay, balse ragga qaarkood ayaa laga yaabaa in aysan maya u qaadan adabta oo ay isleeyihiin go'aankeeda waad bedeli kartaa iyo wixii la mid ah. Waa arrin xanuun badan in si toos ah diidmo lagu siiyo, balse dhinaca kale qofka warkiisa cad yahay ee aan kuu marmeerin waa geesi. Haddii gabadhu ay si cad kuugu sheegto in aysan dareen kuu qabin ama aysan doonaynin in ay xiriir kula yeelato, waxaa muhiim ah in aad xushmayso go'aankeeda iyo in adiga aad xushmayso naftaada. Ninka raganimada leh waa kan aqbala didmada isla markaana hore u socda.